xoolihii ugu tirada badnaa ayaa habeenkii xalay ahaa ka dhoofay dekedda weyn ee magaalada Berbera. Xoolahan oo dhan 130 kun oo neef markaasina ay qaadayaan 3 markab, waxaana dekedda laga dareemay dhaqdhaqaaq xooggan oo ay ka dhoofayaan xoolo aad u tiro badani. Isla markaasina guud ahaanba dekedda weyn ee magaalada Berbera habeenkii xalay ahaa waxaa ahayd mashquul, iyadoona albaab kasta laga soo gelinayay xoolaha. Ganacsatada ku hoolan dhoofka xoolaha ayaa halkaasi nooga warbixiyey, waxaana halkaasi warbixin naga siiyey Faisal Cabdi Xasan oo ka mid a ganacsatada ku hawlan isagoo dhoofka xoolaha. insha Allah imika waxaan u maraynaa horaantii muusimka ee dhoofka xoolaha. Caawa waxaa dhoofaya 130 kun oo neef, oo anagoo rarna 58 kun, maxjarka kalena uu raraya 54 kun. Sidaa awgeed markaa 3 markaba waaweyn baa caawa baxaya, habeen dambena intaa in laegun baa baxaysa insha Allah. Marka dawiigan oo dhan xooluhu saas u soconaya, aad buu wanaagsan yahay dhoofka xooluhu ee muusimkana waynu wadnaa. Imika hadda xoolaha hawada jooga waxay noqonayaan 400 kun oo neef ba meelaha ku xareysan oo adhiya. Insha Allahu habeenadan soo socdaanay dhoofiya. Dhakhtarka gaarka ah ee wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa isaguna halkaasi ka warbixiyey, isla markaasina ka waramay dhoofka xoolaha. Mid waa kan oo waxa la dhahaa Cadil Wal, midna waxa la dhahaa Jaamina, waa kaga taagan, wuxuu qaadayaa dhowr iyo 40 kun oo neef oo adhiya. Midka kalena uu ka sheeya waxa la dhahaa Omega Star, asaguna wuxuu qaadayaa 60 kun oo neef. Xoolahaas waxay ka soo baxeen maxjirka Jaabiriga 2 markab oo ka mid ah. Markabna wuxuu ka soo baxay maxjirka Almutaxida quarantine-ka lagu xanaaneeyo xoolaha ee lagu nasiiyo lagu kaydiyo. Xoolaha muusimka sanadkan si fiican bay u socdaan. Dhoofka xooluhu dhammaan maraakiibtii naga tegey waxay tageen Jidda iyagoo bad qaba oo caafimaad qaba, mana jirto wax caqabad ah oo challenge oo ka jira. Waxaan aad ugu faraxsanahay inta kadib Berbera la tixgelinayo asadka waddanku leeyahay oo ah waxa keliya aynu haysano exportka ee dekedda aynu leenahay ama wadan kaba ku yaalla waxa keliya ka dhoofaa. Ma jirto khudrad aynu rurno ama xataa ha noqoto qodax yar oo aynu rurnaa ma jirto, laakiin waxaan dhoofinaa waa xoolaha nool oo hanti qaran ah. Waxa weeyaan dee waana loo heelan yahay dowlad ahaan, anaguna heegan baan ugu jirnaa waad aragtaa. Waxaa jira abaabul weyn oon ka samaynay sidii xooluhu u dhoofi lahaayeen oo xagga dhanka tikada la xidhiidha ama dhakhtarka dhoofka xoolaha ee xafiiska tikada gudaheeda. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay oday Yuusuf Cali Nuur oo ka mid a ganacsatada isagu dhoofiya xoolaha, isla markaasina wakiilada maraakiibta ah waxaanay ka warramin inay xoolahan ay ku sii jeedaan dalka Sacuudi Arabiya. Waxaan mahad u celinaynaa qolada DP World, maareeyaha dekedda customka, oo sidaa u aartaan u abaabulay saddexda dekeddii gebigeeda noo xidhay. Runtii kana gaarsiinayna waxay noo suurogelinaysa markaan ka gaarsiino taymkiina la siiyey, waqtiga la siiyey. Waxaa la joojinayaa insha Allah markay dulqicda ay tahay 2 bisheeda ayaa Berbera laga joojinayaa, dulqicda markay dulxija markay tahay, dulxija markay tahay 2 bisha. Dhoofka xoolaha ayaa si weyn looga dareemayaa guud ahaanba magaalada Berbera, iyadoo habeenkii xalay ahaa ay ka dhoofeen 130 kun oo neef, isla markaasina ay mashquul noqotay dekedda weyn ee magaalada Berbera. Maxamed Cali Dhuux, Gobonimo TV, Berbera.